السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاشر كان وحنا كبرنينا وحا لو يقان انالجيزا ايو سيداتيفز. سو انالجيزا ايو سيداتيفز وحا واي داوين وان كبرنينا مرك قفك وكجيرو حالة دك دك اه ميلاه لو يقان كريتيكال كاي اما انتنسيف كاي وحا لو يقان او اه دادك حالة دو دا اي ليدتو مرك لا داوينا. سو مرك قفك حالة ديس اي ليدتو او نوع البقان وقان كارو قف داوع سو غاري qof qaliin lagu sameeyay iyo wax walba oo keena macnaha qofkii in oo tubadoonta laga geliyo oo qofkii uu dulqaadan waayo waxaasna marka waxay u baahan yihiin qofkii wax xanuunka ka joojiyay in la siiyo ee in la siiyo daawooyin loo yaqaan sedative. Sedative oo ay tahay daawooyin qofka lagu dejiyo ama lagu xasiliyo sababtoo ah haddii qof dhuunta tuba aad ka gelisid waa waxyaalo halis ah sababtoo ah jirka wuxuu u samaysan yahay qaab isku difaacaya qofkii uu isku dayo inuu iska siibo ama reflex oo waxyaalaha calooshiisa ku jira qofkii inuu u galo sambabadiisu halis u keeni kara. Soo marka haddii qofka tubo dhuunta aad ka gelisid oo waxa loo yaqaan sida endotracheal tube oo kale macnaha tubo oo qofka trakiyaha laga geliyo oo ku neefsado haddii xaaladiisa halis ay tahay waxaa u baahan tahay qofkii inaad siisid sedative waxaa ku dejisid ama qofkii haddii dhaawac usoo gaaro oo noqon kara nooc walbo oo xaaladiisa ay aad iyo aad halis u tahay wuxuu u baahanayaa qofka in la dejiyo oo si uu ku nasto oo jirkiisan waqti uu helo uu kusoo qabsado. soo marka daawooyinkan analgesia sedatives iyo cashar kale oon kusoo baranay daawooyinka loo isticmaalo qofka muruqyadiisa oo barelaata laga dhigo oo loo yaqaano muscle relaxant iyo muxuu ahaa daawooyin qofka lagu soo xiyo, daawooyinkan waa daawooyin isla socda oo la siiyo dadka xaaladood ahlis ay tahay si macnaha oo xaaladood inta jirkood uu kasoo kabsanayo oo xaaladood ay u degayso oo loo isticmaalo. soo marka casharkan waa cashar oo ah information oo keliya oo ma ahan cashar qofka oo fariin uu ka qaadanayo dad uu ku daaweynayo, cashar qof wax uu ku baranayo oo haddii uu baahan yahay informationahan uu ka qaadanayo oo keliya waaye. casharkii horena waa ku celcelinay oo aan ku sheegnay in oo ay yihiin daawooyin ay isticmaalaan dad aqoon dheer u leh oo xataa aanan ahayn dhaqaatiiro oo general ah oo dad oo macnaa specialist oo muxuu ahaa ay isticmaalaan oo sida oo anesthetist qof oo ku takhasusay ama qof oo intensivist ah macnaha oo critical care qof oo macnaha expert ku ah. soo marka qofka marka uu ku jiro intensive care waa qof xaaladiisa ay halis tahay, waa qof lagu soo booday, waa qof oo macnaha dhiiggiisa oo wareegitaankiisa inta oxygen jirkiisa ku jira waxaasoo dhan aysan macnaha deganayn oo halis ugu jira si degdeg ah inuu isku bedelo oo macnaha uu ku dhinto. waxyaalaha oo mithal ahaan kasoo qaadan karta waxay tahay qof dhaawac usoo gaaray, dhiig badan uu ka lumay, oo asagoo dhan ah qof aad iyo aad u kaxsan oo qaylinaya oo tubadii ama cirbadii asiin rabtay la dagaalamaya oo raba in wax walba uu tuuro oo meeshu iska tuuro tubadii sanka iska siibaya. qofkaasoo kale qaabka keliya oo u daaweyn kartid waxay tahay in muruqyadiisa barelaat aad ka dhigtid oo daawo aad siisid oo dejinaysa oo qofkaas meesha uu seexanayo ilaa jirkiisa uu kasoo kabsanayo oo adigana aad ku siin kartid macnaha muxuu ahaa fluids macnaha waxyaalo oo faleebooyin badan aad siin kartid ama dhiig haddii aad ku shubaysid oo dhiiggiisa qof dhiig badan uu dhumiyey ama uu lumiyey oo aad ku bedelaysid. soo marka waqti si aad u heshid oo waxyaalaha aad rabtid qofkaas inaad ku daawaysid aad u samaysid ayaa loo isticmaalayaa qofkii inaad ku soocisid muruqyaalkiisa barelaat aad ka dhigtid xanuun joojis iyo daawooyin qofka dejinaya inaad siisid. sababta marka muhiimadda ay leedahay waa intaas. haddii qofka aadan siinin adoo hortaada joog ayuu qofka hortaada ku dhimanayaa adigoo aan siinin dhiiggii aad ku shubi rabtay, adigoo aan siinin muxuu ahaa dheecaanadii ama muxuu ahaa faleebooyinkii aad siin rabtay oo aad rabtay inaad kusoo celisid volumkiisa. marka muhiim waaye qofka ku jira meelahan oo intensive care-ka ah in la siiyo daawooyin qofka lagu xasilinayo ilaa jirkiis awood usoo yeesho oo sida normalka uu ku shaqeeyo maskaxdiisa usoo laabato. soo marka sababta loo dejinayo maxay tahay? qofka xaaladda halista ku jira, qofka cisaalka meesha halista ku jira muxuu u baahan yahay in loo sii daawooyinka lagu dejiyo. marka ugu horreysa waxay tahay qofki inuusan kula dagaalamin oo cirbadda aad ku duraysid uusan macnaha isku durin ama uusan kaa siibin ama adiga kugu durin oo qofki inaad ku dejisid oo dhaqdhaqaaqiisa iyo istaagitaankiisa iyo doodiisa inaad ku joojisid in qofkaas xanuunsan oo miskiinka ah in oo si naftiisa lagu dejiyo oo u raaxaysa macnaha xanuunka haya oo macnaha loogu dejiyo oo loogu raaxeeyo ayaa loo siinayaa. waxaa kaloo loo siinayaa waxyaalaha adiga aad ku samaynaysid, cirbadahaas aad ku duraysid xanuunay leeyihiin, tubada sanka aad ka gelinaysid
xanuun ay leedahay, tubada afka aad gelinaysid xanuun ay leedahay, jirkiisu wuxuu isku dayaya waxaas oo dhan in uu diido oo uu ka hortago. Soo marka si waxaas oo dhan uusan u dhicin oo qofkii oo maskaxdiisan ay degto isagana bareelaato u noqdo, oo si tartiib aad degan oo dhiiggii aad ugu shubtid biyihii macnaha dribiskii aad siisid, waxaas oo dhan ayay suurtagelinaysaa. Waxay kaloo siinaysaa environment-iga meeshan oo intensive care-ka ah, waa environment oo buuq badan oo dad badan oo xanuunsan ay joogaan, oo dad badan oo xaalad halis ku jira ay joogaan, oo meel degan aan ahayn. Si qofka marka meeshaas ugu xasilo oo ugu dego ayaa sidoo kale muhiim ay tahay qofka daawooyin dajiye in la siiyo, qofki in uu nasto, qofka xanuunsan maskaxda oo kale dhaawac ay kasoo gaartay oo trauma nooc walba ay soo gaarto, qof qaliin soo galay wuxuu u baahan yahay in uu nasto oo jirkiisa xoogaa uu soo kabsado oo dhaawac ay soo gaaray uu kasoo kabsado. Si uu kasoo kabsado marka waxaa u baahan tahay qofkaas inaad siisid daawooyin oo maskaxdiisa iyo jirkiisa dhan dejinaya oo meel fariisinaya oo qofkii uu ku nasan karo. Sidoo kale haddii qofkii oo sanka ka gelisid ventilator oo kale ama afkiisa ventilator maxanaa makiinadan oo qofka agtiisa taalo oo afka loogu suro oo hawada qofka siinaysa waxaa loo yaqaanaa ventilation ama ventilator, haddii qofka marka noocii makiinada uu shaqaynaysay isaga haddii aysan iskumar neefsanaynin oo qofkii oo jirkiisa macnaha oo uu qaadanayo neefaf aan ku filnayn, isagana qofkii wuxuu u baahnaanayaa in la dejiyo qofkaas. Soo marka dejinta waxaan sheegnay marka muhiimadda ay leedahay qofka in la dejiyo, faa'iidooyinkaas oo dhan ayaa ku jira qofka inuu xasilo oo daawadii uu aqbalo oo waxa adiga rabtay inaad qofkaas ku daaweysid oo dhan ay kugu suurtagasho inaad ku daaweysid, qofkii aan kula dagaalamaynin oo qaylinaya oo raba inuu socdo oo sariirtii uu ka dego oo uu ordo macnaha oo maskaxdiis aysan joogin. Marka dhibaatooyinka dhalan kara maxay tahay haddii qofkii aad dejisid, macnaha daawooyinka aad isticmaalaysid dhibaatooyinka dhalan kara maxay yihiin? Dhibaatooyinka dhalan kara waxay tahay haddaad isticmaashid ee daawadii qofka aad ku dejinaysid waqti dheer, sababtoo ah inta ugu yar ee qofka ku filan haddii 2 maalin ay ku filan tahay waa inaa 2 maalin ku samaysa, haddii 1 maalin ay kugu filan tahay macnaa waqti yar inta loo baahan yahay oo keliya, sababtoo ah haddii aad siisid qofka daawooyin oo qofka meeshu iska jiif iska hurdaayo maalmo badan, waxay keenaysaa in qofkii kabsashadiis ay dheeraato sababtoo ah jirkiisa normal kusoo noqonayo oo waqti ayaa dheeraanaya. Soo marka waxaa waaye maalin walbo in waqti aad joojisid daawooyinkaas oo qofka oo aad ku seexinaysid oo aad fiirisid ama jeegaraysid in oo caadi usoo noqonayo oo usoo fiyowaaday ama usoo roonaaday. Soo marka haddii aadan maalin kasta fiirin oo jeegaraynin, waxay noqonaysaa qofkii inuu dhibaata u keentay daawooyinka aad siinaysid. Sidoo kale maxanaa markii research lagu sameeyey, haddii qofka sedation badan lagu sameeyo oo aan la jeegaraynin waxay keenaysaa in dhibaato ay keento. Marka haddii la isbardhigo dadka oo la siiyey daawooyinka oo lagu xasiliyo iyo dadka aan la siinin oo aan u baahnin, dadka aan u baahnin oo aan la siinin ayaa ka fiican oona ay ka degdeg badan tahay in xaaladood ay soo kabsadaan marka loo barbardhigo dadka daawooyinka dajiye la siiyey. Soo marka tan waxay ku sheegaysaa isticmaal inta yara u baahan tahay iyo marka u baahan tahay ee ma aysan ahaanin shay oo qofka oo forever maalmo badan ama isbuucyaal aad ku isticmaalaysid haddii aan loo baahnayn. Waxaa kaloo dhexi karto in daawooyinkaas qofka aad ku xasilinaysid sida daawooyinkan maxanaa benzodiazepineska oo kale qofki inay u keenaan confuse inuu noqdo, maxanaa qof wareer iyo jah wareer ka qaada inuu noqdo, in maalin walba aadan jeegaraynin daawooyinkaas oo aad siinaysid oo xanuunka joojiska iyo daawooyinka qofka lagu dejinayo waxay leeyihiin waxyaala dhibaato qofka u keeni kara. Marka maalin walba waa inaad joojisaa 1 saacad oo kale oo aad fiirisaa haddii qofkii uu ka maarmi karo daawooyinkii si loo joojiyo. Si aad inaadan isticmaalin deep sedation. Deep sedation waxay tahay qofkii inuusan dhaqaaqaynin, 1 far usan dhaqaajinaynin oo macnaha xasilin oo qofka complete oo paralysis aad ka dhigtid, iyo qofkii in oo iska jiifo laakiin uu gacanta dhaqaajinayo, mararka qaar indhaha uu furaayo oo macnaha xasilin oo fudud, macnaha waxaa loo yaqaanaa light sedation iyo deep sedation. Deep sedation waxaa waaye qofkii inaad bareelaad ka dhigtid, light sedation waxay tahay qofkii xoogaa in oo qof iska jiif oo kale inuu yahay oo gacmihiisa lugtiis waxaa dhaqaajin karo, indhihiis waxaa furi karo. Waxyaala kale badan ayaa jira qofkii aad ku caawin kartid oo meeshaas ku jira xaaladaha meelahan oo buuqa badan oo intensive care-ka ah, in habeenkii ay suurtagal tahay haddii nalka loo damin karo, haddii qofka alaarmyaal ay ku xiran yihiin oo garaaca dhiigga iyo muxuu ahaa waxyaalahaas oo yeeraaya oo meesha ku jira in oo codka aad gaabisid, haddii qofka ventilator uu ku xiran yahay macnaa mashiin oo neef siinaya haddii uu ku xiran yahay, in oo muxuu ahaa settingkiis aad bedeshid oo aad raadisid settingka ugu fiican ee qofkaas ku filan, taasoo laga yaabo haddii qofkaas oo oxygen ku filan oo ventilatorka haddii uu siiyo uusan u baahanayninba in la siiyo daawooyin oo dejinaya oo sedative ah oo uu ka maarmo. Soo marka ee daawooyinka la isticmaalo marka waxaa kamid ah daawooyinkan loo yaqaano benzodiazepines,
daawada ugu caansan dadka ay badanaa oo hurdada u isticmaalaan oo diazepam loo yaqaano, laakiin meelahan oo intensive care badanaa loo isticmaalo ee midazolam iyo lorazepam qaabka u shaqeeyaana waxay tahay cashiro badan oo horan waa sheegnay in daawooyinka oo benzodiazepineska ah ay macnaa active gareeyaan receptorka loo yaqaano GABA, kaasoo keena inuu furo receptor. Receptorkaas markuu furana oo selka gudihiis uu kasoo buuxsamo chloride. Haddii selka gudihiis ama unuga gudihiis uu kasoo buuxsamo chloride, gudaha ayuu wuxuu noqonayaan negative, sababtoo ah chloride waxa waaye ion oo negative ah. So marka chloridekaas haddii gudaha uu soo galo, shaqada oo waxay yaraanaysa nerfyaasha ay qabanayaan, macnaha garaacii ama hooshii tira badnaa oo maskaxda ay sameynaysay qofkii kaxsanaa ayaa hoos u degaya, macnaha break oo la qabtay waaye oo shaqadii oo maskaxda ay qabanaysay oo break loo qabtay, taasoo keenaysa marka qofki inuu xasilo oo uu hurdo. Soo marka sidoo kale marka waxaa cajiib ah in oo qofka dadka khamriga iyo benzodiazepine isku nooc ay u shaqeeyaan. Qaabka khamriga u shaqeeyana waxay tahay in uu target gareeyo receptorkan oo GABA, taasoo keenaysa marka qofkii in depressed uu noqdo, qofka markii khamriga waxba hurdo hurdo ay ku dhacdo. Waxaasuna marka waxa keenaya waxay tahay daawooyinkan oo benzodiazepines. Waxaa xasuusanaya nin psychiatrist ah oo maalinka sheekeynayay oo lahaa khamri dadka ay cabaan waa wax oo macnaha sharaab oo lacabo. Haddaa rabtid khamriga kaniini ka samaysan waxaa benzodiazepines, sababtoo ah shaqada khamriga ay qabato shaqada ay qabta benzodiazepines waa isku mid, sababtoo ah wuxuu diidayay qof xanuunsan inuu siiyo benzodiazepine asagoo lahaa, maadaama dadka aan ka joojinayno khamriga oo dhibaatada ay leedahay khamriga uu sheekeynayno, maxay tahay sababtaan u siinayno benzodiazepine? Oo macnaha arintaas wuxuu ka waday qof oo droga isticmaalaya iyo ka waday qofka psychiatristiga. Laakiin macnaha halka aad contextigan oo meeshan aan ka sheekeynayno waa marka qofku u baahan yahay oo justification loo samayn karo qofka in la siiyo daawo benzodiazepine, sababtoo ah waa qof aad iyo aad u xanuunsan oo u baahan xaaladiis in la dejiyo. Ma ahan qof oo iska isticmaalaya benzodiazepines oo macnaha abuse ku sameynaya oo macnaha dhibaatan u keenayso. Mar waxaa jir macnaha dhibaata oo jirka u keenayso, mar u baahan tahay, marka u baahan tahay waqtigan oo kale waaye oo xaalada halista ah qofku uu ku jiro. Meesha marka GABA markay tagtana waxay furtaa marka channelkan marka la furana waxaa kasoo buuxsama chloride. Markii chloride uu kasoo buuxsamo unuga gudihiisana wuxuu noqonayaa negative. Haddii negative gudaha unuga uu noqdana, shaqada ayaa hoos u dhaxaysa oo power socday ama gaari socday oo break loo qabtay waayo oo shaqadii yareynaysa oo qabanaysay maskaxda. So marka waxaan marka waa information kaas chloride iyo badinaya, taasoo yareynaya fariimaha isku diraan muruqyada. Halista ay keeni kartana waxay tahay qofkii in confusion uu ku dhaco, gaar ahaan haddii qofka qof waayeel uu yahay, in confusion uu ku dhaco iyo in neefshidis dhibaato ay keeni, sababtoo ah daawooyinka benzodiazepineska ah halista ugu weyn ay leeyihiin waxay tahay in qofkii oo neefshidiisa hoos u dhacana uu keeni karto in qofkii uu joojiyo neefshidiisa oo keeni karta inuu qofku u dhinto. Sidoo kale waxay keentaa in qofkii ku bata, sababtoo ah waa daawooyin oo lipophilic ah, lipophilic oo laga wado daawooyin oo ku milmi kara waxyaalaha fatska ah ama dufanta ah, taasoo kuu sheegaysa marka in ay ku buuxsamaan ama ku keydsamaan jirka oo muddo badan qaadana jirka in laga saaro. That's why marka haddii qofka uu qaato daawo benzodiazepine oo kale oo hal mar ay uusan joojirin, marka haddii qofka diazepam uu qaadanayay muddo badan, bil, labo bil, saddex bil, lix bil, sanad haddii uu qaadanayay, hadduu hal mar joojiyo halis weyn ayuu ku jiraa oo dhibaato oo u keeni karta. Soo marka wuxuu u baahan yahay qofka si tartiib ah qofka loogu gooyo, sababtoo ah jirka muddo badan ayaa qaadanaysa inuu ka takhalluso oo qofka dooskiis la yareynayo. Laakiin markaan intensive careka waa waxyaalo qofku u baahan yahay labo maalin ama saddex maalin oo qofka lagu xasilinayo, u baahnayn in hal mar laga wada joojiyo. Aan dhahnay in tartiib loogu joojiyo oo hal mar loogu joojin karo. Soo marka daawada kale oo loo isticmaala sedation waxaa waaye daawadan loo yaqaano propofol. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa dadka in lagu suuxiyo oo suuxdan markii la rabo, marka horena suuxdinta lagu bilaabo inta qof uu suuxsanaanayn lagu sii wadi karo. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa qofka haddii xaalad halis uu ku jiro, in oo maalmo ama isbuucyo ama bilooyin xataa qofkii propofol la siiyo oo lagu dejiyo xaaladiisa, macnaa oo qof meesha iska yaalo uu noqdo oo nasanayo oo jirkiis ilaa uu kasoo kabsanayo. Propofol ayadana marka daawadan GABA receptor ay ayadana macnaha ay la falgashaa oo waxay badisaa in chloride badan jirka uu soo galo. Haddii chloride badan uu soo galo macnaha neerfyaasha dhexdooda uu soo galane, waxaa hoos u dhacaya fariimaha isku diraayeen ee muxuu ahaa neerfyaasha, taasoo keenaysa qofkii inuu nasto. Propofol marka GABA receptor la falgalayso waa waxa si fiican la og yahay, laakiin si oo complete ah looma oga oo receptor kale ayaa loogu shakinayaa in sidoo kale ay la falgasho. Marka waxay ku fiican tahay in qofkii oo qof meesha iska yaala oo brelat inuu ahaado
oo suxsan oo kale oo uusan ka warqabin waxa meesha ka socda, sababtoo ah qofkii waxay hoos u dhigaysaa soo sheegta nerviyasha qofkii, markuu waxay u suurtagelinaysaa haddii qaliin uu galay oo kale in qaliinkiis uu soo bogsoodo, haddii qofka dhaawac uu soo gaaray oo kale dhaawaciis ilaa uu kasoo bogsoonayo in oo qofkaas uu noqdo qof xasila oo degan oo meesha yaala ilaa isbuucyo, macnaha isbuucyo. Saan soo sheegnay marka GABA receptor ayay la falgashaa, taasoo keenaysa inuu badiyo macnaha chloride-ka oo gudaha ugu jira unugii oo neerfaha ahaa. Mararka qaar waxay keentaa waxa loo yaqaano propofol related macnaha infusion syndrome, waxa loo yaqaano ama PRIS syndrome, kaas waxay tahay in propofol ay keento in muruqyadii dhaawac uu gaaro oo qofkii oo kelidii iyo jirkiis dhan dhibaato uu ka gaaro oo ay keenaan muxuu ahaa side effect. Waana marka casharka saan ku bilownay daawooyin oo specialist ah oo isticmaalaan dad aqoon u leh oo maamuli kara ama dhibaatooyinkaas yareyn kara. Sidoo kale propofol jirka macnaha wax badan kuma aruurta sida benzodiazepines oo kale, oo si dhaqso ayaa loo joojin karaa ayadoo dhibaato badan aysan keenayn. Daawada kale oo la isticmaalo waxay tahay ketamine. Ketamine oo ah daawo oo drooga ah oo macnaha oo isticmaalaan dadka oo daroogistayaasha ah, laakiin magacaas xun oo daroogistaha isticmaalaan kaliya ma ahan. Ketamine waa daawo aad iyo aad iyo aad u fiican oo muhiim ah marka ay imaado dadka oo aad iyo aad u xanuunsan, sababtoo ah waa daawo oo leh laba macnaha sifaad, laba sifo oo aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah waa daawo xanuun joojiye ah, sidoo kale oo daawo oo dadka lagu suuxiyo, sidoo kale waana daawo oo sedative ah oo qofka oo lagu dejin karo, lagu xasin karo, xasilin karo. Badanaa lagu waxaa loo isticmaalaa qofka marka hore oo dhaawac soo gaaro in xanuunkiis lagu joojiyo oo aan lagu suuxiyo. Marka waa daawo oo aad iyo aad qadiim u ah oo loo isticmaalo marka xaalad aan soo sheegnay within 30 seconds, macnaha 30 second gudihiis ayay ku shaqo gashaa, ilaa waxay qaadataa marka oo jirka inta ay ku jiraysana 5 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Taas marka waxay ku suurtagelinaysaa haddii uu yahay qaliin degdeg ah, qof dhaawac ku dhacay, in si degdeg ah ketamine aad ku siin kartid oo ilaa xastaalka aad ku geynaysid oo kale, ama haddii aad rabtid qofka tubi inaad afka ka gelisid oo trakihiis oo kale oo qof uu ku neefsado oo si degdeg ah uu samayn kartid. Dhibaatada kaliya ay leedahay waxay tahay in uu zaa'idin karo bresherka oo madaxa, taasoo marka dhibaato ay tahay haddii qofka madaxa dhaawac uu kaga jiro aan la rabin in bresherka oo madaxa uu zaa'ido oo kale, halisaas kaliya ayay leedahay. Soo marka haddii qofka intubation ama tubo laga gelinayo afka oo muxuu ahaa trakihiis la geynayo oo kale, ayay muhiim tahay in qofka oo neeftiisa iyo garaac wadnihiisa aysan xasilnayn oo hemodynamically macnaha oo unstable ah, dadkaasoo kalena muhiim ay u tahay oo ketamine oo aysan keenin dhibaatooyinka oo daawooyinka qaar oo macnaha oo isticmaala ay keenaan sida opioidska oo kale oo xanuun joojiska loo isticmaalo oo keeni kara in oo dhibaato ay gaarsiiyaan. Opioidka iyo benzodiazepineska waxay dhibaato gaarsiiyaan neefsashada. Soo marka daawadan muhiim aad u tahay. Saan soo sheegnay marka garaaca wadnaha ama haddii oo hoos u dhacay muxuu ahaa oxygen-ta ayay muhiim u tahay oo shaqada ay qabato. Waxay kaga duwan tahay marka propofol iyo benzodiazepines receptor-ka active gareyso waxa waa NMDA receptor-kan loo yaqaano oo glutamate receptor ah. Macnaha glutamate waxa waa chemical ama neurotransmitter oo neerfayaasha iskula xiriiraan, kaasoo marka keena in fariimaha markii la isku gudbinayo oo furo oo kale oo fura neerfaha wuxuu soo diraya chemical oo ku furo ama fariinta ugu gudbiya neerfaha kale. Soo marka ketamine waxay block gareysaa marka neurotransmitterkaas meesha fariinta ka gudbin lahaa, taasoo keenaysa marka in albaabkii furaha meesha furi lahaa oo furahan oo ketamine uu ku jiro oo fariinta aysan u gudbeynin nerviyaasha kale, taasoo keenaysa marka in oo ay yaraato fariimihii oo electrical-ka ahaa oo isku diraayeen ee nerviyaasha. Waxay keeni kartaa marka in oo qofkii oo waxyaalahan oo waalida qofkan uu isla hadlo, qofka inuu wax maqlo oo qof la hadlayo oo kale, oo dadka macnaha waxaan loo yaqaan schizophrenia, calaamadaha lagu garto oo loo yaqaan psychosis oo ah hallucination oo kale, macnaha qofka hallucination inuu dareemo oo wax la hadlayo oo kale. That's why marka dadka ketamine isticmaala oo daroogisyaasha sometimes ugu dhaco muxuu ahaa macnaha waxyaalahan oo psychotic macnaha calaamadaha psychotic ah oo calaamadahaas isku arkaan, iyo halista ka imaan karta dadka qaar in si qalad ay u isticmaalaan oo dadka daroogistayaasha ay kamid yihiin oo dhibaato u keeni karta iyagoo raadinaya farxad iyo waxaas inay u keento, maxamed daawo oo halis ah waaye oo daroog aan loo isticmaali kara. Dhibaatada kaliya ee leedahay ayaa intaas ah. Laakiin marka oo ay imaato qof xanuunsan oo ku jira xaalad halis ah, inay tahay daawo aad iyo aad muhiim u ah oona faa'iido badan leh.
daawada kale la isticmaalo ayadana waxay tahay muxuu ahaa markii qofka xaalad halis uu ku jiro, daawadan loo yaqaano dexmed ama dexmed etomidine ayadan marka waxay target gareysaa receptor oo ku yaala nerviyaasha oo ku yaala muxuu ahaa central nervous system-ka. Markii nerviyaasha ay rabaan inay soo diyaan neurotransmitero oo meeshan ay sii deynayaan, ayaa waxaa blog garayn kara receptor, macnaha isla nervaha oo fariinta gudbinaya waxaa ku yaala meel oo receptor kale ah. Receptorkaas marka fariimahan uu diro ayaa kusoo laabanaya, u sheegaya haddii wax badan oo meeshan uu diray markii uu imaado marka wuxuu u sheegayaa fariintii inay joojiyaan. Soo marka dexmedetomidine waxay tagtaa meeshan loo yaqaano alpha 2 agonist. Alpha 2 haddii marka active garaysid waa fariin u sheegaysa inay joojiyaan, inay diraan neurotransmitteradii activation-ka sameynayay. Soo marka meeshan oo loo yaqaano maskaxda locus coeruleus oo ku taala brain stem-ka ama maskaxda meeshan hoose, macnaha maskaxda qaybta hoose oo medullaha iyo pons-ka iyo meelahaas iyo medulla oblongata ayay macnaha tagta iyadoo joojisa fariimihii laysku gudbinayay oo nerviyaashay dirayeen, sababtoo ah haddii aad u sheegtid waxyaalo badan oo chemical oo ku filan ayaad dirtay joji, macnaha communication oo feedback oo kale waay, macnaha oo gadaala ugu sheegaysid inay joojiyaan, taasoo marka saacidaysa qofka inuu dejiyo oo la dejiyo oo qof suuxsan oo kale uu noqdo. Soo marka waxaan waxaa waaye marka nerviyaasha kale oo aan dhahne receptoryaasha kale oo ku yaala wadnaha iyo meelahaas. Soo marka cashirkan nama qusayso waxyaalaha oo cashirkan uu ka hadlayo waa cashir aan ku baran doono cashir kale oo macnaha neurotransmitterada ay soo deeyaan nerviyaasha oo ay la falgalaan receptor kale, laakiin qaab meeshan ku hadlayna waxay tahay in nerfaha fariimaha uu soo deeyay haddii ay bataan inuu leeyahay receptor oo garan kara ama fahmi kara in ay bateen oo u joojiyo fariintaas. Dexmedetomidine waxay target gareysaa receptorkaas oo joojinaya in fariimihii nerfaha uu diray uu joojiyo, taasoo keenaysa inuu qofkii xasilo ay joojiyaan nerfiyaasha inay isla xiriiraan. Soo marka saan hor usoo sheegnay daawooyinka qofka xasiliya sababta loo isticmaalo waa wax yar kore aan soo sharaxnay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka sababta daawada xanuun joojiska loo isticmaalayo maxay tahay haddii qofka xaalad halis uu ku jiro? Waana su-aal fudeed ah, sababtoo ah dadka xaalad halista ku jira badanaa waxay qabaan dhaawacyo ama qofka dhaawac ayaa soo gaaray ama qofkii infection halis ayaa kusoo booday ama qofkii qalin ayuu galay, waxaasoo dhan waxay keenayaan qofkii xanuun inuu ku dhaco. Soo marka in oo la joojiyo xanuunka qofka intuusan qabanayn ka hor, iyo walaac iyo murug oo qofkaas qaban karta, iyo macnaha xaalad halis uu dareemo iyo dhibaato badan uu dareemo, taasoo marka keeni karta dhaawac soo gaaray, qalin uu galay, ama jirada haysa darteed kanser oo kale qof uu haayo oo u dhiman raba, xanuun zaa'id haya oo la siinayo daawo xanuunka joojisa, in qofkii macnaha oo qof xoogaa qof degan oo u dulqaadan kara inaan ka dhigno oo at least macnaha waxay raaxa dareemi kara oo dhibaatada haysata. Haddii qofka xanuunkiisa aan la joojinin waxay keenaysaa in sympathetic nervous system-ka uu activation uu sameeyo oo qofkii garaaca wadnihiisa uu kaco, qofkii anxiety inay ku dhacdo, waxaasoo dhan marka waxay keenaysaa haddii xanuunkii aad joojisid in qofkii uusan u baahnayn daawooyin lagu dejiyo. Haddii qofka xanuun zaa'id u haayo waa istaagaya oo waxyaalo badan oo halis ayuu sameynayaa, ama tubadii ama cirbadihii ku jirtay iska siibaya. Laakiin haddii qofka xanuunkiisa aad joojisid waxaa laga yaabaa inaadan u baahninbo inaad isticmaashid daawooyinkii wax yar ka hor aan soo baranay oo sedative-ka ahaa, ama daawooyinkii oo qofka oo murugtaas ama xanuunkaas ka joojinayay oo sida benzodiazepines-ka oo kale. Isaan soo sharaxnay inaan joojino in sympathetic nervous system-ka oo qof activation usan ku sameynayn, sababtoo ah haddii qofka xanuun zaa'id uu haayo activation ay sameynaysaa sympathetic nervous system-kiisa, kaasoo keenaya in oo qofkii jiradiisa ay kusii zaa'ido oo walaac iyo garaac iyo muxuu ahaa jirkiisa macnaha physiologically inuu unstable uu noqdo, macnaha waxaan xasilnayn oo halis kale ay keento dhibaato kale keeni kara. Soo marka daawooyinka isticmaalana waxay tahay daawooyin oo target gareynaya qaabka markii oo xanuunka jirka isku gudbinayo oo maskaxda u geyso. Marka example yar waxaan soo qaadi karnaa, haddii meeshan hadaan dhahno noxious stimuli, haddii oo xanuun uu kaasoo gaaro meesha ugu yar gacantaada, haddii wax uu ka macnaha gooyo ama ka duro, ama qof qalin lagu sameeyey maqaarkiisa, maqaarkiisa oo la jeexay ama xalooshiisa la jeexay, ama qof oo macnaha galay dhaawac oo gaaray oo shil galay oo kale, waxaa soo qaaday nerfiyaal oo dareema xanuunka oo macnaha sensory macnaha neurons ayaa soo qaadaya, waxay keenayaan spinal cordka. Spinal cordka fariin oo waxay isku dirayaan oo chemical ah
waxaa soo qaadaya nerv kale oo asagana sii qaadaya oo sii geynaya maskaxda meesha hoose oo loo yaqaano brainstemka, kuwaasoo kor usii gudbinaya ilaa ay ka tagaan maskaxda meesha ugu sareysa oo loo yaqaano muxuu ahaa cerebral cortex. Soo marka markii aa marka oo aa ugaarsanaysid ama target gareynaysid xanuunka inaad joojisid, waxaa jira dhowr meel oo target aa ku samayn kartid. Waxaa target garayn kartaa nervahan oo sensoriga ah oo fariinta soo qaaday, inta uusan usii gudbinin nervaha kale oo ku xiga ayaa blog garayn kartaa, taasoo keenaysa maskaxda inuusan gaarin fariintii. Ama waxaa target garayn kartaa brain stemka meesha loo yaqaan. Haddii brain stemka aa target garaysid, brain stemka waxaa ka dhacaya modulation ama fariintii xanuunka ahaa in oo lagu sameeyo isbeddel ama muxuu ahaa analysis in lagu sameeyo oo inta aysan sii gaarin maskaxda meesha ugu sareysa oo cerebral cortex-ka ah oo garashada ah, inta aysan garashada gaarin ayaa fariintii marka meesha ay wax yar laga bedelayaa. Soo marka haddii marka daawooyinkan aa isticmaashid oo opioidka oo kale, daawooyinka opioidka waxay marka target garaynayaan nerviyaashii oo marka hore fariin isku gudbinayeen, kii koowaad oo jirka kasoo qaaday oo spinal cord markii soo galay in uusan sii gudbinin ayay target garaynayaan, macnaa presynaptic neurons. Waxay kaloo target garayn karaan brain stemka, waxaan dhahnay waxay bedelayaan macnaa fariintii oo xanuunka ahayd intaa maskaxa loo sii gudbinin ayay wax yar ka bedelayaan. Waxa ay ka bedelayaan waxay tahay inay fariintii zaa'idin karaan ama yareyn karaan. Qaabka ku yareynayana waxay tahay in ay soo diraan nerveyaal kale hoos soo aadaya oo fariintii oo kor aadaysay in oo ay yareyn karaan ama badin karaan. Soo marka nerveyaashan marka aan dhahnay daawooyinkan oo xanuunka joojiya sida opioidka oo kale, macnaa morphine oo kale ama diamorphine oo sida heroin oo kale ama alfentanil ama fentanyl ama remfentanil, waa kulli daawooyin oo opioid ah. Marka waxay target garaynayaan muruqyadii hoos, aan dhahnay nerviyaashii hoos usoo degay ay target garayn karaan, fariintii hore meesha ka baxaysay ay target garayn karaan, brain stemka ay target garayn karaan. Soo marka hal meel oo kaliya ma aha, ee meelo badan oo fariimaha oo xanuunka la gudbiyay ay target garayn karaan, kuwaasoo marka joojinaya in fariintii oo xanuunka ahayd aysan gaarin meeshii garashada oo maskaxda macnaa cerebral cortex intaysan gaarin ayay macnaa target garaynaysaa. Soo marka daawooyin marka opioidka meelahaas ay target garayaan, waxaa kaloo marka isticmaali karnaa daawada loo yaqaano NSAID, macnaa non steroidal anti-inflammatory drugs, sida oo daawadan oo diclofenac oo kale, aspirin oo kale, ibuprofen oo kale, indomethacin, daawooyinkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa NSAID. NSAIDkaas marka ayana waxay target garayaan meesha dhaawaca uu soo gaaray naftirkiisa ayay joojiyaan in fariimihii oo ay aadaan, sababtoo ah markii neerfa dhaawac uu gaaro fariima ayuu sameeyaa oo ay sameyso enzyme loo yaqaano COX enzyme ama cyclic oxygenase. Fariintaas marka intaa meesha laga qaadinbo ayaa waxaa target garaynaya NSAIDska, oo fariintii marka oo xanuunka ahayd oo sida oo haddii histamine ay soo daayaan macnaha nerviyaasha marka dhaawac uu gaaro ama serotonin ama prostaglandin, waxaasoo dhan inta aysan sii gudbin ayay joojinayaan. Soo marka muhiimadda oo slidekan waxay tahay in xanuunka marka qofka uu soo gaaro dhaawac, meelo badan oo nerviyaasha ah, highwayyaal badan inay sii maraan, highwayga inta ay sii socdaan, in oo meelo badan oo lagu joojin karo fariintii oo xanuunka sii siday oo maskaxda intaysan gaarin oo la joojin karo fariintaas, taasoo noqon karta spinal cordka meesha fariinta marka hore ay soo galaysay in laga joojin karo, in brain stemka laga joojin karo, in brain stemka nerviyaasha kasoo baxay hoos usoo degaya oo fariimaha oo in hoos loo dhigo oo xanuunka fariimihiisa oo aan la rabin fariimo xoog badan inay maskaxda tagaan in la zaa'idin karo, ama in meesha xanuunka uu ka bilaabanayo naftirkiisa in la target gareeyo oo NSAID la isticmaalo. Laakiin marka qofka xaalad halis uu ku jiro, daawooyinka ugu fiican xanuunka joojiya waxaa waaye opioidka, sababtoo ah meelo badan ay target gareeyaan oo ah highway-ga ama wadada dheer ee fariinta oo xanuunka ay marayso inta usii socoto maskaxda. Soo marka waa kana saan sii sheegaynay macnaha wuxuu target garaynayaa macnaha opioidku waxay target garaynayaan receptor loo yaqaano mu opioid receptor, kaasoo marka u sheegaya nervihii fariinta xanuunka waday in oo uu yareeyo oo fariin badan uusan u dirin nervihii spinal cordka kasii qaadayay. Kuwii spinal cordka kasii qaaday ayagana markay tagaan brain stemka, in ayagana oo modulation lagu sameeyo oo hoos loo yareeyo, macnaha meeshan oo waxaa jira loo yaqaano preaqueductal gray matter
oo ku taala brainstemka ama PAG loo yaqaano. Muhiimadda waxay tahay marka fariimahaas in la joojin karo ay joojin karaan daawooyinkan opioid. Daawada opioidka meesha fariinta markii hore ay kasoo baxaysayba in uu joojiyo oo inaan oo uu sheego inaan loo sii gudbinin maskaxda ama in uu target gareeyo brain stemka oo fariintii oo uu sheego nerviyaashii soo diraya fariinta inay joojiyaan oo aan loo baahnayn fariimahaas maskaxda in la gaarsiiyo. Macnaha wuxuu usoo diraya feedback, warqad ayaa loo soo diraya oo laleeyahay waana soo gaartay fariintii oo xanuunka ahaa, marka fariin kale hanoo soo dirina waa la soconaa. Waxa sameynayna waxay tahay opioidka, macnaha daawooyinka opioidka oo qofkii aan siinay. Sidoo kale waxaa muhiim ah macnaha WHO hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay leedahay waxa loo yaqaano macnaha analgesic pain ladder oo ah xanuun joojiska marka hore in laga bilaabo paracetamol, oo qofka paracetamol iyo ibuprofen in la siiyo haddii xanuunkii uu joojin waayo, kadib la siiyo daawo oo opioid oo weak ah macnaha aan u xoog badnayn sida morphine oo kale. Daawooyinka marka opioidka ah oo aan u xoog badnayn sida morphine oo kale waxaa ka mid ah tramadol oo kale, codeine oo kale, dihydrocodeine, ama in la siiyo opioid oo xoog badan sida morphine, fentanyl, alfentanyl, ramifentin, ramifentanil iyo waxay lamid ah. So marka waa jaranjaro oo xanuunka joojiska loo isticmaalo. Haddii xanuunka uu yahay wax barasmaan u joojinayo, hasiinin weak opioid. Haddii weak opioid uu ku filan yahay, hasiinin strong opioid, sababtoo ah daawooyinkanan waxay leeyihiin macnaa dhibaatooyin badan ay leeyihiin isticmaalkood. Haddii qofku u baahan yahay waa in la siiyaa, laakiin qof aan u baahnayn haddaa siisid waxa u zaadinaysaa oo kale dhibaatooyin kaga imaan kara daawada. Muhiimadda intaas waa marka in oo ay tahay jaranjaro jaranjaro, meesha ugu hooseysa ama daawada ugu macnaa awood yar oo xanuunka joojinayso inaad isticmaashid. Marka qaab kale xanuunka loo joojin karo waxay tahay regional analgesia, in xanuunka meel ka mid ah nerviyaasha in la blog gareeyo, meeshii qofka oo jirkiisa oo dhan macnaha oo anesthetic camal la siin lahaa, in xanuunka meeshuu ka imaanaya nerfaha soo qaadaya in blog lagu sameeyo. For example, naagaha oo uurka leh markay cunug dhalayaan oo kale waxaa blog loogu sameynayaa meeshan epiduralka, nerfaha oo dareemayaasha kasoo qaada meeshan oo pelviska ah. So marka pelviska nerviyaashii sensoriga ahaa oo xanuunka kasoo qaadayay haddii aad blog gareysid, taas macnihiisa waxay tahay inaysan fariimihii xanuunka gaaraynin maskaxda, taasoo marka saacidinaysa in qofkii uusan u baahanin general anesthesia, macnaa qofka aslan in la suuxay inuusan u baahnaanin, xanuunkiina la joojiyo aadoo joojisay fariintii inaysan kor sii aadin. Waa sida oo opioidka aan soo sharxaynay oo joojinaya fariintii maskaxda loo dirayay inaan loo dirin oo kale. So marka xanuunkii si fiican ay u joojisaa, side effect-igii oo qofka haddii oo jirkiisa macnaha cirbad ahaan la siin lahaa oo jirkiisa ku faafi lahayd inuu yareeyo, in sympathetic nervous system-ka ah in oo macnaha wadnihii ama walaac inuusan keenin oo active greenin, waxaa kaloo siin kartaa macnaha in ku filan mar walba macnaha mar oo macnaha infusion ee ku siin kartaa oo sii soconaysa, haddana aad joojin kartaa, haddana qofka inta u baahan yahay oo si fiican u kontrooli kartid. Waxay joojiyaan macnaha in qofkii wadnaha dhaawac uusan ka gaarin ama complication qofkii inuusan ka gaarin macnaha dhibaato oo daawooyinka ay u keenaan qofkii inuusan soo gaarin. Dhibaatada ay leedahay waxay tahay inay tahay invasive, sababtoo ah waxaa qiyaasi kartaa cirbad oo qofka aad ka gelinaysid spinal cordka, sababtoo ah haddii cirbadaas oo meeshii laga rabay epidural area inaad ku durtid, haddii dhaawac aad gaarsid nerfaha spinal cordka qofkii waxaa imaan karta paralysis inuu noqdo, ama dhaawac oo nerviyaashiisa oo macnaa dhaawac oo aan laga soo kabsanaynin oo permanent ah macnaa daa'ima ama abad ah qofkii inuu u imaado, waa daawooyin u baahan ama macnaa inay isticmaalaan dad aqoon u leh oo specialist ah macnaa gaar ahaan dadka oo anesthetistiga ah, daawooyin u baahan inay isticmaalaan oo aqoon iyo xirfad aad iyo aad u badan u leh si qof si dhibaato aan loo gaarin. Faa'iida kale ay leeyihin waxaa ka mid ah in qofkii oo muxuu ahaa garaac jirkiisa hoos inuusan ugu dhicin, macnaa blood pressure-kiisa qofkii normal inuu ahaado. Waxaa ka mid ah marka daawooyin oo phenylephrine oo kale, phenylephrine waxaa loo isticmaalaa haddii qofka pressure-kiisa hoos u dhaco in kor loogu kaciyo. So marka waxaasoona marka waxaa loogu maarmayaa in oo la isticmaalo daawooyin oo jirka pressure-kiisa kicinaya, muxuu ahaa in la siiyo oo loogu maarmo daawooyin oo macnaha dhiiggiisa pressure-kiisa kor u qaada, oo aad u baahatid oo kaliya meeshaas inaad blog gareysid
oo systemic macna daawooyin oo jirka oo dhan ku faafaya inaadan u baahnin. Waxa kale macna ka maarmaysa inaad isticmaashid general anesthetic ama opioid, inaad isticmaashid oo systemic ah, oo waxaa isticmaali kartaa macna regional anesthetic, regional opioid ayaa isticmaali kartaa oo kaga maarmaysid daawooyin oo jirka dhan wada gaaraya inaad isticmaashid. So marka daawooyinkan oo opioidka ah oo hadda wax badan aan kusoo celinay, waa daawooyinka ugu fiican oo qofka xanuun zaa'id ah oo dhaawac u keenay ama jiro halis ah ama kansar oo kale ha ahaato ama qofka qaliin uu galay ha ahaato oo u keeni kara marka qofka uu ku jiro meelaha oo macnaha xaaladda halista ah oo intensive care uu ku jiro. Waxaa ka mid ah marka examplyaal oo daawooyinkan opioidka ah: morphine, fentanyl, remifentanyl, alfentanyl, hydromorphone. Waxaa marka oo daawada nooca isticmaalaysid waxay ku xiran tahay qofka aad daaweynaysid, kaliya muu ku jiran yahay, beerka muu ku jiran yahay, qof oo sambadii isan shaqaynaynin miya. Macnaha daawo kasta waxay leedahay sifaat oo ku sheegaya qofka loo isticmaali karo iyo qofka loo isticmaali karin. Marka qofkaas daaweynaya ayaa go'aansanaya daawada ku haboon in loo isticmaalo qof kaliyaha ka jiran iyo qof kaliyaha ka jiran iyo dadka waaweyn badankood kaliyahood iyo beerkood si fiican u shaqeynayaan waxay u baahan yihiin marka in si oo ka feejignaan ah loo isticmaalo oo doskood iyo macnaha inta la siinayo daawada in laga taxadaro. Waxay keeni karaan marka qofkii in oo qof beesh iska yaala oo suuxsan uu noqdo oo muddo badan, ama qofkii neefsashadiis hoos inay u dhigaan, in qofkii daawadii oo mar walba oo macnaha haddii aad siisid 500 oo kale milligram inay ku filnaan weyso oo qofkii u baahdo 1 gram, haddana 2 gram u baahdo. Macnaha tolerance waxa waaye intii qofka ku filnayd markii ugu horeysay aad siisay inuu jirkiisa ku filnayn, sababtoo ah jirkiisa ayaa daawadii la qabsanaya, maadaama uu la qabsaday wuxuu u baahnaanayaa daawadii in ka badan. Marka tan waxay ku sheegaysaa dadka daroogistayaasha oo kale markay isticmaalaan daroog inay isticmaalaan maalin walbo intii ku filneed wax ma u taray, sababtoo ah jirkood ayaa la qabsanaya oo caadi ayuu la noqonayaa. Mar walba wuxuu u baahnaanayaa marka daroogadii in ka badan qofkan uu isticmaalo si uu ku helo farxaddii uu dareemay markii ugu horreysay uu isticmaalayay. Marka qofka xanuunsanna saasoo kale waa asana jirkiisa wuxuu sameynayaa tolerance oo uu la qabsanayaa daawadii qofka u baahnaanayaa dooskiisa in la zaa'idiyo mar walbo. Sidoo kale marka waxyaalaha ay keenaan opioidku waxaa ka mid ah in qofkii xanuunshiisa ay joojiyaan, muxuu ahaa pressureka qofkiisan hoos inay macnaha pressurekana inay hoos u dhigaan oo jirka ah. So marka inkastoo dhibaatooyinkanan ay leeyihiin, laakiin waa daawooyinka ugu fiican haddii oo xanuunka uu yahay xanuun aad iyo aad oo u dhib badan oo qofkii uu dulqaadan waayey, sababtoo ah waxay ku siinayaan in qofkii xanuunkiisa uu kontroolo. Haddii qofka xanuunka la kontroloolana waxay saacidaysaa qofkii inuu kasoo kabsado ee jiradii haysay. Marka saan hore soo sharaxnay waa daawooyin kale marka xanuun joojis loo isticmaalo waxaa ka mid ah NSAID iyo paracetamolka, laakiin qof intensive care ku jira wax ay ka taraayaan ma jiro. Oo NSAID iyo paracetamolka haddii qofka jirooyin kale haysa ayaa laga yaabaa in loo isticmaalo. Daawooyinka la isticmaalo waxay tahay gabapentin iyo pregabalin, gaar ahaan haddii qofka diabetes uu qabo oo kale oo nerviyaashis dhaawacay gaareen ayaa waxaa loo isticmaalaa gabapentin iyo pregabalin. Daawadan ketaminka ayaadan la isticmaalaa oo aan soo sharaxnay waxyar ka hor. Sidoo kale daawooyinkan oo loo yaqaano centrally acting antihypertensive sida oo clonidine oo kale amoxicillin waa daawooyin oo active gareeya receptorkan loo yaqaano alpha 2 agonist waaye. Marka waxay joojiyaan nerviyaasha inay soo diraan fariimo badan marka nervihii break oo kale oo qabanaya oo kale waaye, taasoo marka keenaysa in oo fariimo ay soo dirayeen in uu yaraado. Waxaa muhiim ah marka qofka oo xanuunsan in uu aadan siinin xanuun joojis oo ka tan badan ama ka yar. Haddii qof xanuun tacbaan haya aadan daawo siinin, macnaha cadowtinimo waaye. Macnaha haddii qof oo xanuunkiis la qaylinayo oo daawo xanuunka joojinaysa aan la siinin, taas macnaha qofka dhakhtarka ah, sababt marka hore dhakhtar u noqdaybu waa arrin macnaha oo caqligal ma ahan. Qof xanuun la qaylinayo waa in la siiyaa daawo xanuun joojis ku filan, laakiin haddii xanuun joojiskiis wax ku filan aad siisid inaadan ka badinin oo dhibaato aysan u keenin, macnaha xikmad qofkan u isticmaalo waaye. Xanuun joojis aan ku filnayn qofka waxyaalaha oo macnaha bini-aadanimada ku fiican ma ahan. Haddii xanuun joojis ka tira badan qofka intuusan u baahnin inaad siisidna waxay tahay in qofkii dhibaato u geysatay. Macnaha labada arrinbu waa inaad dhexdhexaad ahaataa, khayr al-umuuri awsatuha. Macnaha arrimaha tan ugu fiican waxay tahay dhexdhexaadka ah, in aadan xanuunkii qofka ku fiirsanin iyo inaadan qofkii daawadii ku badinin in macnaha intii ku filnayd oo kaliya inaad siisa.
hadii qofka xanuunki aadan ka joojisnin, maxaa dhacaya qofkii habeenkii inay hurdo la'aan ku dhacdo, hurdo la'aan inay ku dhacdo qofkii xanuunsanaa oo asagaba ku jiray xaalad halis ah, taasoo keenaysa qofkii inuu isku dardarsamo oo confusion uu qaado, taasoo keenaysa qofka walaaciisa inuu saa'ito oo qofkii oo macnaha murug badan iyo xaalad halisa uu galo, taasoo keenaysa qofkii xanuunsanaa inuu u baahdo in lasii daawooyin oo sedative ah, macnaha daawooyin oo qofka meeshaas ku tuura oo suuxiya in la siiyo oo mir uusan lahayn, iyo in sympathetic nervous systemkiisa oo stress hormoneskiisa oo macnaha adrenalinkiisa kor uu kaxo iyo cortisolkiisa, kuwaasoo keenaya markii jirkiisa oo dhan inuu joojiyo shaqadii uu qabanayo. Soo marka waxaad fahmi kartaa xanuunkii aan la joojinin oo keeni kara waxyaalahaas oo dhan oo qofkii u keeni kara soo kabsashadiisa inuu dhaawac weyn u gaarto, macnaha ay gaarto. Taasoo marka muhiim ay tahay qofka aad iyo aad u xanuunsan in xanuunkiisa si macnaha oo aad iyo aad u adag loo target gareeyo oo loo kontroolo, ayadoo layska ilaalinayo inaan laga badin, laakiin inta qofka xanuun u hayo oo daawada doskiisa la zaa'idiyo oo qofkaas u dul qaadan karo. Soo marka waxaa jira dadka qaar markii ay maqlaan daawooyinka opioid, qofka hadii uu maqlo, qofkan waxaa la siinayaa morphine ama dimorphine oo ah daawadan heroin-ka loo yaqaano. Dadka daroogada isticmaalaya waxay u yaqaaneen heroin, laakiin daawada markii oo la isticmaalayo clinically macnaha waa la cilmiyeynaya, waxaa loo yaqaanaa dimorphine. Dimorphine qofka hadii isticmaalaya ama alfentanyl, dadka qaar waxay leeyihin marka qofka darooga ayuu isticmaalaya, macnaha waxaas wax ka jira maaha, waa daawooyin xanuun joojiska aad iyo aad ugu fiican oo qofkan wax dhibaat aysan u gaarsiineynin haddii qofku isticmaalayo qof aqoon leh oo yaqaana sida loo isticmaalo, oo qofkana uusan qabantibeynin haddii uu isticmaalo xanuunkaas inta uu haya oo keliya, oone muxuu ahaa qofkaas inuu dhintan aanu keenaynin haddii qofka isticmaala uu yahay qof aqoon u leh oo xirfad u leh oo yaqaana sida loo isticmaalo. Haddii qofkii doska uu ka bato, waxaa jira daawo joojinaysa shaqadii opioid oo loo yaqaano naloxone, macnaha waxaa jira antidote. Antidote waxaa waaye sunta oo opioidka daawo joojinaysa. That's why wadamadan oo Mareykanka oo kale oo daawadan opioidka oo dhibaato badan Mareykanka uu gaarsiiyey, iyo wadamadan oo Western Europe oo dadkooda dhan oo daroogiista ay ku noqdeen, ayaa kuwa paramedic macnaha kuwa ambulanceka ah iyo meelaha qaar xataa la dhigay si strategically ah, si haddii la arko qof daroogiista ah oo neefta ay ku xirantay in la siiyo daawada naloxone oo si degdeg ah lagu siiyo si oo uusan u dhimanin oo neeftiisaysan u istaagin. Soo marka naloxone waa antidote oo loo isticmaali karo daawooyinka oo opioidka ah. Waxaa muhiim ah doska qofka in oo tolerance uu sameynayo ama qofka uu qabatimaayo oo doska jirkiisa uu baranayo oo u baahan tahay mar walba in la zaa'idiyo. Morphine oo kale waxaa laga yaabaa qofkii lagu bilaabo 10 milligram, hal isbuuc kadib waxaa laga yaabaa qofkii inuu u baahdo 40 milligram, isbuuc ku xig waxaa laga yaabaa 80 inuu u baahdo, isbuuc ku sii xig waxaa laga yaabaa 160 milligram qofkii inuu u baahdo. Soo marka haddii qofka xanuunka haya uu heerkaas gaarsiisan yahay, muhiim waa daawada in la siiyo ilaa inta qofkaas uu ugu dulqaadan karo daawada, haddiiba xanuunka ay ka joojinayso. Haddii qofka xanuunka uu joojiyo, daawada si tartiib ayaa qofka loogu joojinayaa markii uu soo kabsado, uusan u baahnayn ay yaraanayso oo u qabo daawooyinkaas oo dhibaato badan aysan kasoo gaaraynin haddii qofku uu joojiyo. Sidoo kale macnaha waxaa isticmaali kartaa waxyaalo badan oo pharmacology aan ahayn, macnaha waxyaalo oo daawo keliya ma ah, waxyaalaha qofka xanuunsan oo intensive care ku jira, haddii meesha buuq qofku uu ku jiray laga yareeyo, haddii qofka nalkii laga damiyo oo waxaan ka hor aan kasoo hadalnay, muxuu ahaa haddii qofka qof qur-aan jecel uu yahay qur-aan u dhageysto, dadka familkiisa inay u yimaadaan oo u sheekeeyaan, wax walba uu ka joojinaya xanuunka ayaa la isticmaalayaa si qofka xanuunka ugu istaago, si dhibaatayaad aan soo sheegnay qofka aysan ugu imaanin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.